بسم الله الرحمن الرحيم سوح وناكسن هل كانوا KNN كسو دواد وقضابة ورك سوحكو دواوي لمشي يداو عكرد الشي قاري حالي داد ريدا كجي رئيس قوسك شغالها اي مقدشو دور شادة كراس كان بدا قولها شعبك ومان تكرد عيسى ديغان دور شادة اللباد هير شبال اي مقالة بلدوين قدقة دور شوين كان مامولك كوفر قلبيد وشاعية ليس كأفر كرسيو كان بدا قولها شعبك Kenya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay keymaha Boni ee gobolka Lamu ee dalkaas. Booliska magaalada Columbus ee dalka Mareykanka oo gacanta ku dhigay nin lagu shakiyeysan yahay dilka Sheikh Maxamed Xasan oo dhawaan lagu dilay magaaladaasi. Gaabis ku yimid ganacsiga xoolaha ee magaalada Jowhar xilli ay abaar daran ka jirto deegaanada qaar ee gobolka Shabeelada Dhexe. Dibadana waxa ugu darroon. Ra'iisul wasaaraha Poland oo ka digay dalkiisa ee Vilna ay noqon doonaan duulanka labaad ee Ruushka markuu ka soo dhamaaday Ukraine. Korea da Waqooyi oo saaka tijaabisa gantar. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel dhaweyn iyo dhaqaatiirti khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. marka soo waxaan waxaan saaka waa had wa 27ka bisha Febraayo sanadku waa 2022 markaas oo dhan saaka waxa la diyaaray wariyeyna Xasan Maxamed Awis wad ma santa ay Xasan Maxamed Hussein bismillaahir rahmaanir rahiim ku soo dhawaada dhageysiil qodobadaasi oo faafasan dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay gaari xalay dad rayid ah ku jiray isguuska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday shan kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii gaari nooc raaxada oo breg goosay oo xalay abaaro 12 kaabinimo oo daqiiqan la u jiray dad ku caweynayay banaanka maqaayad ku taala isguuska shaqaalaha ee caasimada Muqdisho xilliga uu shilkan dhacayay ayaa gaariga la sheegay in markii hore uu si xawli ah uga soo gudbay jigboonti ee kaag dhawaa maqaayadda ay dadkan ay fariyeen gaadiidka gurmadka degdega ayaa daqiiqada kadib waxa ay gaareen goobta iyada oo dadkii dhaawacmay loo qaaday isbitaalada magaalada ku yaala laamaha amniga ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin falkaasi waxaa xusid mudan in shilkan noocan oo kala ay xilliyada qaar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho doorashada kuraas kamida golaha shacabka ayaa maanta waxa ay ka dhacaysaa deegaan doorashadoodii labaad ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne Hanad Maxamed Karaam ayaa faahfaahinaya doorashada kuraas ka mid ah xilbanaanta golaha shacabka ayaa maanta la filayaa inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 7 kursi oo gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle hore u sheegay ayaa doorashadooda waxa lagu wadaa maanta lagu qabtay Beledweyne 7 kursi la filayo in doorashadoodu dhacdo ayaa kala ah kuraas lambaroodooda ay kala yihiin hob 252 hob 68 hob 32 hob 31 hob 22 hob 26 iyo kursiga lambarkiisu yahay hob 3 gudiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa doorashada kuraastan hore u sheegay waxa uu qorshe u ahaa in maalintii shalay la qabto haasaatay doorashada 7 kursi ayaa dib u dhacday maanta ayaa la filayaa in lagu doorto magaalada Beledweyne 7 kursi musharaxiinta u tartamaya kuraastan ayaa dhameyntood qaatay shahaadada musharaxnimada waxana kamida musharaxiinta nafayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahin Macluumo oo isagoo dhaawac qaatay shahaadada musharaxnimada sidoo kale waxa kamida wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaliif Umar waxaa loo badinayaa inay ka mid noqon karaan xilibanada maanta ku soo baxay magaalada Beledweyne doorashada 7 kursi ayaa waxa hore ugu horeeyay 6 kursi oo ka mid ah kursigii uu ku soo baxay gaasmiye hore ahayd Nisafaad Yasiin oo dhawaan ugu doortay magaalada Beledweyne magaalada Beledweyne ayaana ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle 25 kursi ayaana yaala magaalada Beledweyne waxaana haatan ku haraya 12 kursi markii laga jiro kuraasta haatan la doortay iyo sidoo kale 7 kursi ee maanta lagu wada in la doorto 15 bisha Maarso ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo doorashada xilbanaanta golaha shacabka iyadoo haatan maamulba uu heesto muddo 7 ah si loo soo gabagabeeyo doorashada gudiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay liiska 4 kursi oo ka mid ah golaha shacabka Maxamed Cabdixakiin Xirsa ayaa faahfaahinaya gudiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyay kuraas deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beedhabo ee oo ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuraastaas oo ka tirsan kuwa golaha shacabka
kuraasta ayaa gaaraya 4 kursi kuwa oo ay sheegeen gudiga in doorashadooda la qaban doono toddobaadkan sida uu qorshuhu yahay waxaana ay tirsigoodu kala yihiin hoob 275 hoob 230 hoob 283 waa hoob 183 iyo hoob 178 weli waxaa magaalada Beedhabo ka harsan doorashada kuraaska mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad inkastoo degmada Baraawe oo deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ay tahay lagu doortay 26 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya walow ay jiraan cabasho iyo eedeymo kala duwan oo loo jeediyay gudiga doorashada Koonfur Galbeed oo la xiriirta sida ay u maareeyeen doorashada kuraastaas Kenya waxa ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ku dileen keymaha Buni ee gobolka Lamu ee waddankaasi Kenya ciidamada difaaca Kenya ayaa sheegay in ay militarigooda ay 4 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka sariira ee ku dhow keymaha Buni ee gobolka xeebta dhaca ee Lamu oo daris la Soomaaliya dagaalyahanadu waxa ay isku dayeen in ay ka gudbaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya shalay u sabti ahayd kuwa kale oo kooxda ka tirsan oo qaba dhaawacyo badan ayaa u baxsaday dhinaca Soomaaliya ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen ciidamada difaaca Kenya dawladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray ciidamadeedii intii uu socday howlgal ay Kenyaanka ay ka wadeen deegaanada xuduuda la leh Soomaaliya militariga Kenya ayaa sheegay in ay sare ay u qaadeen amaanka magaalooyinka xeebta dhaca si looga hortago ayaa la yiri qulqulka dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ka soo gudbaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya booliska magaalada Columbus ee dalka Mareykanka ayaa ku raajooga rag kale oo lagu tuhmayo in ay wax ay ka ogaayeen dilka Sheikh Maxamed Xasan oo dhawaan lagu dilay magaaladaasi Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya laamaha amniga magaalada Columbus gobolka ee dalka Mareykanka ayaa qoyska Sheikh Maxamed Xasan oo dhawaan lagu dilay magaaladaas ku wargeliyay inay gacanta ku dhigeen in looga shikisan yahay inuu ka dambeeyay dilka Sheikha xubna ka mid ah qoyska ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan baaritaanka ay wadaan laamaha amniga magaalada Columbus ninka ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ayaa la sheegay inuu jiray xiriir ganacsi oo kala dhexeeyay Sheikh Maxamed Xasan sidoo kale booliska waxay tilmaameen inay jiraan dad kale oo ay ku raajoogaan oo la aaminsan yahay inay wax ku ogaayeen amba ay ka dambeeyeen dilka Sheikha shugri Sheikh Maxamed Xasan oo uu dhalay Sheikh Maxamed Xasan ayaa ka warbixisa fariimaha ay ka heleen laamaha amniga ee ku aadan shaqsigan loo soo xiray dilka aabahood duco badan iyo baaritaano badan ee booliisku sameeyeen alxamdulillah first escape-kii ugu horeeyay waan helnay qofkii ka dambeeyey aabadilkiisa wadooyinka u maraayeen iyo xaalad kasta iyo marxalad kasta investigation-ku uu ku socday waan ka warheynay si hoosaan oo la socon sida booliiska ay inoo sheegeen xiriir ayaa ka dhexeeyay aabba iyo asaga inkastoo aanan ogeyn xiriirkaas inta uu la ekaa iyo inta uu sii socday kama warheyno intaa laakiin waxay booliiska noo caddeeyeen in xiriir asaga iyo aabba lahaayeen xiriir ganacsi ma ahan ganacsi ayaga waxay dhaheen ganacsi ganacsiga kalena wuxuu noqon karaa ganacsi abaar sii jiray oo muddooyin sano jiray iyo ganacsi dhow oo marka maalinta ama daqiiqadahaas ka dhexeeyay inta aan ka warhaayo aabba weli ninka weligii wajigiisa ma arkeen inkastoo aabba aan si fiican u wada shaqeyn jirnay oo shaqooyinka badan aniga aan qayb ka hayay laakiin weligaa ninka ma arkin soo uma malaynayo inay uu ka dhexeeyay xiriir sanado badan ama bilooyin badan wada socday booliisku way noo sheegeen shalay iyo ka horba way noo sheegeen in ninkan keligii uu ahayn dad kale ay jiraan laakiin so far hadda waxa la hayo waa ninkan kama warheyna anaga dadka kale laamaha amniga unbaa og markii koowaad meeshii nagala jira maanan aqoon oo wixii aabad dilay iyo dhinaca nagala soo galay maanan ogeyn laakiin hadda wax unbaa noo furmayo ninkan waxaa waayay tallaabadii koowaad aan ku ogaan lahayn ama aan ku soo qaban lahayn dadkii ka dambeeyey marka aad ayaa ugu maxaan dhihi jiray ugu qanacnay laamaha amniga shaqadii ay qabteen
investigation. محمد حسن oo kamid ah culimada aad kala weeyaan magaalada Columbus gobolka Ohio dalka Mareykanka wixii ka dambeeyay dilkiisa ciidamada booliska ayaa waday baaritaan iyagoo ugu dambeentii gacanta ku soo dhigay ninka looga shakiisan yahay in uu ka dambeeyay dilka Sheikh Maxamed Xasan. Gaabis ayaa ku yimid ganacsiga xoolaha ee magaalada Jowhar xilli ay abaar daran ay ka jirto deegaanada qaar ee gobolka Shabeelada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Bashiir Cali Daahir. Dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dhinaca xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa saameyn ku yeeshay abaarta ka jirta gobolka Shabeelada Dhexe guud ahaan dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada ku iibisa xoolaha suuqa magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan ay gaabis noqdeen xoolihii laga keenayay dhulka baadiyaha, taasoo inta badan ay tilmaameen in ay la degtay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Shabeelada Dhexe. Qaar ka mid ah ganacsatada ku iibisa xoolaha suuqa magaalada Jowhar ayaa waxay ii sheegeen in haatan uu gaabis noqday xoolihii inta badan la keenayay ganacsi ahaan suuqa, taasina ay sababtay in abaarta ka jirta dalka ay saameyn ku yeelatay. Suuqa waxaa si baan u saameeyey abaaraha soo noqday, xoolihii oo daaq laheen, dadkii oo xoolihii waxay ku daajiyaan laheen, beerihii oo biilaan ku dhacday abaartii oo aad naarta u saameysay, ganacsatadii oo macnaha neefkii dhiig labis ay rabto, neefkii dhiiglana waa la gadi wayba, xoolaleydina xoolihii caatay ka noqdeen. Ninkii hadduu neefka suuqa uu keeno oo xoolaha suuqa uu soo safarsado waa ka caato, hadduu celiyana wax uu daajeema hayo. Neefka hadduu u gadmi lahay wabiga jiinkiisa beero ku yaala jiro ayaa loo gadi lahaa, laakiin xoolo u gadmaayo ma jiraan. Idinka waa u jeedaan sida arkaysaan maanta xoolihii aad ay u caataysan yihiin. Marka dhibaatada horta gobolka Shabeelaha Dhexe ka jirta, gaar ahaan degmada Jowhar, dhibaatadaas ayaa ka jirto. Shan biri ama toddoba biri meel u socon karo, qiimihiisu waa 13.2 milyan oo milyan. Marka dollar ahaan aan u hadalnana 420 430 ilaa 450. Qiimihii markii hore ay ahaayeen xoolihii waa dadkii xoolaana ku dhacday, dadkii waa xoolo yareeyeen. Qiimihii ahaan jireen neefkaas oo kale hadda oo 12-13 waxaa laga bixin jiray 8 milyan ilaa 9 milyan. Wallaahi maanta xoolaha jira hadii la kuraa aniga saylada Jowhar ka mid ahay, dadka odayaasha ka mid ahay, dalaaliya ahay, waxaa waa dadka xoolo dhaqatada ah oo baadiyada jira ka mid ahay, sidii hadii Ilaahay kugu ruuxay heer baadiyaha oo kale baadiyada ka imaada meeshaan u soo safar tagna. Xoolihii hadii Ilaahay kugu ruuxay abaaro ba'an oo daba dheeraaday oo 95% ayaanu ugu xariiro badan kor waa dhamaadeen boo ninkii 20 lahay 3-4 aa u hirtay. Riska waxaa lagu dhaqaaleeyaa wallahi si hadii ilaa ku ruuxa xaaladeeda ay adag tahay oo magan Allah igu jirta. Hadii ilaa ku ruuxa xaabka geeda hoostooda laga soo baxsha sidii gacmaheena kale tuu adaysa. Hadii ilaa ku ruuxa si halisa lagu dhaqaaleeyaa hay'adaha iyo deeqaha wax baxsho kale inay hadii ilaa ku ruuxa dadka wax kale soo gaaraan loo baahay ilaa wax gaarsiis laga helo. Xoolo abaara saameysay wadanka rida ugu qaaliga badan oo dhiig leh waxay mar u haysaa $200. Midda kale inta 3 milyan ay maruhaysaa. Sugunta maanada waxay joogtaa 2 milyan, $900,000, $900,000. Tii hore iyo qiimaha isma laha, qiimahana aad u qaali badan. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa dhaqdhaqaaqii ka jiray suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar wuxuu ahaa mid gaabis noqday, taasoo inta badan xoolihii loo iib keenayay ay noqdeen kuwa abaarta ay la tageen. Xoolo dhaqatada qaarna ay ka soo barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen kadib markii abaarta ay saameyn ku yeelatay. Bashiir Cali Daahir, Kulmiye, Jowhar. Warka subax ayaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dalka Poland ayaa waxa uu ka digay in duulaanka labaad ee Ruushka uu qaadi doono ay noqon doonaan wadamada Finland iyo sidoo kale wadankaasi Poland. Finland iyo Sweden waxa ay xaqiijiyeen sida ay u doonayaan inay ku biiraan isbaheysiga gaashaanbuurta NATO maalin uun waa in ay dhacdaa ayay yidhaahdeen, balse hadda waxaa laga digayaa ama ra'iisul wasaaraha Poland uu ka digay in duulaanka labaad ee xigi doona haddii Ruushka uu ka soo baxo Ukraine ay noqon doonaan Georgia, Poland ama Finland. Waxaana jirta ayaa la yiri cabsi soo wajahday wadamadaasi, kuwaasi iyagu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sheegayay sida ay u daneynayaan in ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine waxa uu sheegayaa in duqeymo xoogan iyo sidoo kale hubka culus la isku adeegsanayo meelo daafaha ka ah caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weli waxa isku dayayaan in ay gacanta ku dhigaan
magaaladaasi caasimada ee Kiev. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa amar ay soo saartay waxa ay ku wargelisay ciidamadeedii in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadaan howlgal weyn oo gacanta loogu dhigayo madaxda dalkaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa la tilmaamay in ay waqti xasaasi ah ay ku soo beegtay tijaabada gantaal ee Saaka ee riday. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay Saaka oo axada in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal ay tijaabisay bil kadib iyadoo ay xaaladdu ay deganeyd, balse waxa ay ku soo beegtay ayaa la yiri waqti xasaasi ah oo ay reer galbeedku ay ku mashquulsan yihiin xiisadda Ukraine iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Gantaalkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in loo riday dhinaca bari ee wadamada jaarka la Kuuriyada Waqooyi. Wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in ay arintani ay u muuqato daandaansi xoogan oo ay Kuuriyada Waqooyi ay sameynayso. dhegeystayaal warkii subaxaad ka dhegeysanaysaan idaacadda Kulmi Saaka wanaagsan.